برافو غوشيد و غوشيدا حنبليو حنبليو عائشة حفلتنا وهيد ميل لوغو دافوري اسلام كان حريق لوغو جيري شركه ماكيتا قيبتيدا سوماليا ايا حالي لاغو قبتي مغالدا مقدشو ماكيتا ايا شركه سو سارتا قلبكا كو شقيه بتريغا يدو ان لا استعمالين وخ كورونتا وانا شركه عاوين دونتا دادكا حرفه لياشا ماكيتا waa shirkad laga leeyahay dalka Japan waxayna xilligan jirsatay qarni waxaana shirkadan ay tahay shirkadii ugu horeysay ee soo saarta qalabka ku shaqeeya korontada xaflad lagu dafurayay shirkadan cusub qaybteeda Soomaaliya ayaa inta xafladu ay socotay waxaa lagu soo bandhigay goobta muqaal kooban oo ka turjumaya wax qabadka iyo guulaha ay gaartay shirkada Makita iyadoo sidoo kale ka qaybgalayaasha loo qabtay baqti iyo nasiib ay ku guuleysanayeen agabyada ay bixiso shirkada Makita xafladda lagu daafurayay kambaniigan cusub ayaa waxa ka qayb galay xilibaana ka tirsan labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya agaasimayaal masuuliyiin ka socotay rugta ganacsatada Soomaaliyeed masuuliyiin xilal hore ay soo qabatay dalkan ganacsato aqoonyahan qurbajoog dhaqaatiir iyo marti sharaf kale oo xafladan lagu casuumay gudoomiyaha shirkada Makita ee Soomaaliya engineer Cabdixakiin Maxamed Ismaaciil oo daafuray xafladda ayaa soo dhawayn kadib waxa uu ka warbixiyay shirkadan cusub ee daaha lagu rogay aa waxaan u joognaa halkan inaan daah furno shirkada Makita oo ay distributor Soomaaliya uga tahay Rersi General Trading Company taas oo ka jirta Muqdisho Hargeysa Boosaaso Galkacayo Garoowe Baladweyne Lascaano Buuhoole intaas oo meelood ay ka shaqeysa shirkada Rersi General Trading Company dhamaantood waxaad ka heli kartaa agabyada Makita ay soo saarto shirkadaas oo jirtay muddo 100 sano ka badan shirkadu waxyaabaha soo saarta waa laba nooc oo isugu jira qalabka soo saarto kuwa harkale iyo kuwa aan harkale ahayn oo ku shaqeeya bateriga la yiraahdo lithium ion labadan qaybood bay soo saartaa shirkadu qaybta bateriga la waxaa loo isticmaali karaa agabka dhamaantii hal bateri oo kamid ayaa dhamaantii loo isticmaali kartaa sidoo kale qaybta bateriga ku shaqeysa waxay shirkadu gaarisay ilaa 300 oo product oo ku shaqeeya bateri shirkadu Soomaaliya way alaabta Dubai baa laga soo gadan jiray si qaab retail ay ugu soo gaartay laakiin hadda waxay tahay gacanta koowaad ahaan bay ugu soo gaareysa waxaan ay fursad u tahay dadyowga ka shaqeysta ee ka sii iibiya inay ku helaan qiimo macquul ah oo qiimihii Dubai ka jaban sidoo kale qiimaha si ay ugu sii helaan dadka farsameeyaqaanaduna qiimo ka yar oo kii hore ku qaadan jiray ka yar runtii qaybta dhagax jarayaasha mashiinada wax lagu jaro mashiinada wax lagu dalooliyo kuwa wax lagu nadiifiyo kuwa gaadiidka lagu furfuro mechanical ku isticmaalaan intaba waxaa lagu helayaa qiimo macquula iyadoo lagu helayo dhammaan Soomaaliya oo dhan min Muqdisho Hargeysa Boosaaso Garoowe Baladweyne Lascaano Buuhoole intaasba laga helayo magaalooyinka kala dhiman sida Kismaayo iyo Dhuusamareeb iyo Baydhabo dhawaan baan insha Allah u gaari doonaa agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Jamal Maxamed Cabdullaahi gudoomiye ku xigeenka rugta ganacsatada Soomaaliyeed mudane Cabdiraxmaan Cabdullaahi Galambi agaasimaha guud ee isbitaalka Digfir mudane Maxamed Xuseen Ashraf iyo wasiir hore Cabdiwaaxid Cabdiqaadir Cabdiraxmaan ayaa dhamaantood goobta ka jeediyay kalmado kooban aad bay muhiim noogu tahay ka dowlad ahaan iyo ka wasaarad ahaan gaar ahaanba sababtoo ah laba qodob ayaan ka soo qaadanayaa kaliya qodob waxa waaye cidda ganacsigan iyo halabuurkan samaysay waa dee shirkad ay hoggaaminayaan ay leeyihiin ay ka shaqeynayaan dhalinyaro Soomaaliyeed oo u baahan in ay xukuumaddu ahmiyad siiso environment ay ku shaqeeyaan u abuurto shuruuc iyo dee waxa weeye dowlad sideedaba shaqada qabataa waxa weeye private sectorka ayay u tahay garab waxaan leenahay hambalyo kabaniga makiinta ee keenay Soomaaliya ee caawaanu meeshaan ka daafurayno marka koowaad waa ugu hambalyeynayaa fikirka fiican Cabdixakiin oo hadda hoggaamiye ka ah wuxuu ahaa kabani hadda ka horreeyay uu ku guuleystay oo Soomaaliya keenay fikirkiisu shaki igama jira marka kana inuu guuleysan doono haddii Ilaahay idmo waxaa kaloo runtii fursad aad iyo aad loogu farxaa kabanigaani caawa dadka u indha furan ee ka shaqeynaya waxay doon doonaan dhalinyarada shaqo abuur buu noqon doonaa sharaf iyo
فرحدي نوع أنا كسر قيد قلنا فرطان ك أما دافور ك كمبني جوين عن ك رنتي جري مدة قرن يكبلنا أصل كيس سنة كمبني جبانيس شركة بقول سنة جرتي جبانيس وضع كان هنا تبعده رنتي كم إيمان يسوع صفر وحب عن تعدادل يوجودي iyo in requirement iska laga rabay la buuxiyo ayay u baahantaa marka walaalkeen Cabdixakin Ismaaciil iyo teamkiisa juhdiga ay bixiyeen inay keenaan adeegaas wadankan wax lagu farxo oo shirkadaha caalamiga ah ay maadaan dalkeena soo magaalada Muqdisho iyadoo ay ognahay xaaladda dalkeena iyo waxa ku calaamadsanaa in nabadgelyo darro ahayd iyo waxyaabo badan iyadoo la inaga sheegay shirkado noocaan ah ay ku ka horeeyay halkan laga sheegay 12 kambani ee caalamiga ah ee maanta dalkeena jooga waxay tusaale u tahay in aynu horay u soconno xilliban gubsan maxamuud umar oo kamid mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo senator leila nur max oo ka tirsan senatorada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo si wada jir ah u soo xiray xafladda ayaa bogaadiyay kambanigan cusub ee dalka laga hirgeliyay iyagoona tilmaamay gelinta kambanigan ay fursad weyn u tahay dan yar badan oo Soomaaliyeed kuwaas oo xilligan wajahaya shaqo aan baahsan kiita waxa leenahay soo dhawow kambaniga waxaan barnaamijyo bogaadin aan u dirayaa in ay dhalinyaradii keenay ay barteen in Soomaaliya oo burbur badan iyo dhibaato badan ay kasoo gudubtay in kambani brand ah oo inayno imaadaan in dhaw waxaan ku biirnay bariga Afrika ganacsatooyinka taas awgeed waxa ay naga caawin kartaa shirkasto brand ah ganacsatooyinka aynu ka iibineyno Afrika iyo qaybaheeda kala duwan ee caalamka waxa maxay heeday aan ku faraxsanahay oo caawa in aan arko dhalinyaro Soomaaliyeed oo maxay heeday wadankoodii inay maal gashadaan ama ay wax ka bedelaan in ku tamaniyay oo halkaan soo gaarsiyay aad baan ugu faraxsanahay in sida la sheegay boqol iyo sagaal sano ayay jirtaa shirkadani intaasna waddankeena maysan soo gaadhin waxaan ku faraxsanahay maanta inay waddankeena soo gaadhay oo manaaficeedana aynu qaadan doono haddii Alloo yiraahdo in wax soo saarka waddankana ay qayb ka qaadan doonto ana Soomaali Shabeel TV Muqdisho internet balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo 100 daqiiqo oo ah ku hadal bilaash ah